بسم الله الرحمن الرحيم. وحويان لبدا سؤالود runtii hadaynu soo koobno ta koobaad tahay ama laanta ardayda ka qalin jibinaysa iyo barnaamijka ah sidii skill ardayda dad skill loo soo saari lahaa. Horta amalaantu waa national level oo wadanka oo dhan bay ka wada jirtaayo intaas oo kun oo arday baa sanad walba qalin jibisa. Anagu runtii waxaan isleeyahay doorkii aanu ku ardayda aanu samayn lahayn aanu ku qalabayn lahayn jaamacadda waxa weeyaan inay soo saarto qof baahida ama dhimaanka suuqii ka taagan ee marketka shaqo looga baahan yahay fid garaynaya ama buuxinaya inay soo saarto waxyaalaha aanu taas waa aqoontii guud ee la qaadanayo waxyaalaha kale aanu ku qabno waxa kamid ah anagoo taariikhda ku dadaalayna in programme internship ardayda loo raadiyo xilliyada specialized seniorka ku jiraan si qalin jibinaya oo lagu xidho halkii real ground shaqadu ka socotay oo qofku xitiiriga u soo qaatay waxa inta badan shaqada goobta shaqada yaala way kala duwan si taa marka ardaydii ay ugu saashaan tolo qofkiina suuqa shaqada si easy ku gali karo waxaan inta badan isku dayna horta bal internships ardayda inta diyaar waxa ka qayb qaadan karaysa in aan gelino waxa kale oo iyadana xusid mudan barnaamij aad u qiimo badan runtii oo hadda imka dhowrkii sano u dambeeyay aan sameeynay midha dhalna noqday job readiness program oo tusaale ahaan oo kale ardaygii in la yiraahdo shaqo arbin seebo ardaygani muxuu u baahan yahay oo kale for example marka ardayda inta groups la sameeyo team laga soo xiro dabadeetana hadduu ardaygu xafiis u shaqeynaya qaabkee u shaqeyn lahaa maamul iyo maareyn hadday tahay waxyaalihii qoraalka ama skillka kale lagu u baahnaa qofkani markaa deetanayn job readiness-ka loo sameeyo taasoo runtii midho dhalkeeda laho marka aanu intii sanadadii u dambeeyay aanu sameynaynay arday badan oo contribute gareeyeen oo deetana marketkii markiiba fid ku noqday ay soo saartay waxa iyaduna mar walba dhinac socota xilligan waxbarashadu jirto classeska caadiga ah ee barnaamijyada la qaadanay marka laga yimaado in waxyaalo kale oo inta tusaale ahaan oo kale shirkadihii loo casuumo ardaydii shaqadu maxay ka rabtaa la yiraahdo nidaamyo badan oo extra curriculum activities lagu daro marka anagu waanu qaadanaa doorkan runtii isleeyahay ka jaamacadaha imka armasahan waa qaadanaa doorkan isleeyahay way u baahnayd ardaydan lagu kabo ta kale aad ka dhawaatisay programka ah tusaale ahaan oo kale dadkan sidee xirfadlayaal looga dhigi karaa waxaa jira adduunku tifad programs ama waxyaalahan trainingiskan qofka skill ka dhigaya dawaar la soo saaraya nijaar baa la soo saaraya yani qof xirfad qofkii markiiba ku shaqatay karo u baahan inuu CV qorto oo u baahan yahay inuu small investment yar helo ayaa runtii jirta arrintaasi waxaan isleeyahay waa in badan waa waxa weeyaan qorshayaashu aan ugu jirtay laakiin waxay u baahan tahay sida tiimkii hore kale iga horeeyo kala sheegeen waa arrin dhaqaale culus u baahan